waxaan u malaynayaa jaajumow 1930 magacyadii odayaashii soomaaliyeed ama raggii soomaaliyeed soddonkii haddaan kaaga bilaabo waxa weeye waa dudahaye waa cunaaye waa karaaye waa sugaaye waa qubaaye niin niile rooraaye qasahaye qoslahaye bootoole raamoole barqaseexe garbukaanle juuq laawe cabdijeeri farax salool aadan soo bari bulbul raamoole waa magacyadii raggii hore jaajuma waxaan kaa codsanayaa magacyada raggan dambe maxaad iyaga ka haysaa dhallinyaradan dambe adu toddobaatameyadii meelahaasi ka dambeeyey toddobaatankii iyo wixii ka dambeeyey magacyada ragga waxaa ka mid ahaa jiim belo john dhegey biil muuse faarax beley cabdi boob axmed dhiiga cali carter sarayaamo xume inafaata harowsi lee and d qaasinyu james alow ugaasyare iyo bahalos waa taa iyo bahalos raggii buu kuwaas ahaa bal sodomeeyadii dumarka maxaad ka haysaa xaggooda sodomeeyadii dumarka xaggooda haddaan kuu dhaho kuu sheego waxaa ka mid ahaa codbiyo sara qaali rogon saxarlawiiqa kahayuuban deganwaala diidankeena qamar dayacan daruure suran ceebla saawira makayslaweyn luulmasugato hufanbooda samsam dejiya abyanka dara shamis duula waris butaaca hibadaalan haweeye carabdheer basri cirweyn sayna hunguri iyo afmadiila gabdhaha dambe maxaad odhan lahayd adigu hadda jaajimo waa intaad toddobaatankii ka dambeysay gabdhaha dambe waa gabdhihii dambe oo waa xiirayaasha soo maaha waxaa ka mid ahaa magacyadooda